أعلن سيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند إنا لله وإنا إليه راجعون ورار دقدق وحمر أو مقالة نيروبي Ku Geeriyooday مدحويني هوري صوماليا Cali Mahdi محمد oo goor ku geeriyooday magaaladaasi Nairobi waxaana sidoo kale geeridiisa xaqiijiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed waxa uu yiri inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicun waxa murugada la qaybsanaya guud ahaan shacabiga Soomaaliyeed aniga oo uga tacsiyeynaya geeridii madaxweynihii hore Cali Mahdi محمد oo Nairobi ku geeriyooday ayuu yiri madaxweynihii hore wuxuu dalka u soo shaqeeyay xilli adag isagoo qayb ka ahaa shirar badan oo dib u heshiisiineed oo Soomaalida gudaha iyo banaanka looga qabtay ayuu yiri waxaan si gaar ah tacsi u dirayaa iski ya qaraabadi allah unna xariisto samir iimaan allah naga siiyo ayuu yiri goor dhaweed ayaa baraha bulshada isqabsaday daqiiqada ka hor 4 daqiiqo ka hor inuu halkaas ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya hadaba lama faafaahin waxyaabaha uu geeriyooday iyo cudurka ama jirrada halkaas ku haysay si kastaba ha ahaatee bahda calan sida meediyo oo leh ummada Soomaaliyeed samir iimaan allah naga siiyo